شاليد سومال لان تلك النوروي ايا كله هردعه او اي كغاو ده هدلي الحركة اي مري سقابا قابضا حسك عفري لاباتن قوردا تيبو لصو نقشة ده قوني ستاك سومال ايا شير اي كوية شير مغادة اصلو كلان كاس او لغشة اغي ان هاو شقابا قابضا اي سيفي عالو سعطو اقاس ان كيدي نو دمات كدو يهي دقالي اهان اي مامولا هامبا دوميا شاليد عالي محمد واربحينو شركة سيي وحقوش اغي ان اي دياريان قوبتي حسك قود كدع markaan ay dejiyeen barnaamijkii madasha dhaqaale ahaan ay badi dibireen hawlaha xuska oo dhan wakiilka Soomaaliland oo fadhiya dalka Norway Sulub Xuseen Warsame ayaa ku booriyay in saddexda xisbi qaran iyo dhamaan jaaliyada Norway inay u diyaar garoobaan xuska maalinta 24 guurada ka soo wareegtay gooni sutaaga Soomaaliland sidii loo ballaarin lahaa si qaranimada ay u muujino oo meel aynu uga soo wada jeesano aanu xusno oo runtii annagoo gabcaas wada haysanaa saddexda xisbi qaran iyo jaaliyada iyo runtii reer Soomaaliland oo dhan dumar iyo waayeel iyo caruur ayaanu runtii xusnaa 17 May saddexda xisbi qaran ayaa iyana halkaa ka hadlay ugu horeyn waxa halkaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiyeelaantiisa Norway Maxamed Cabdi Ismaaciil waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaan dhammaan isla go'aansanay adoon xisbiyada qaranka wakiilka Soomaaliland fadhiya Norway Sulub iyo gudoomiyaha jaaliyada reer Soomaaliland ee Norway Cali waxaan isla go'aansanay in xafladda laqabto 18 Mayo maalintiisina la isugu yimaado dhammaan laga soo qayb galo dadka reer Soomaaliland ee ku nool dalka Norway waxa isla halka ka hadlay gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani ee laantiisa Norway Maxamed Xasan waxaana hadaladiisii ka mid ah xisbiga qaranka waxaan halkan aanu isku nimay inaanu ka shirno sidii 18 May loo qaban lahaa iyo qaban qaabadeedii aanu ka muuqano inagu oo ah xisbiga wadani inshaallah ugu dambeyntii waxa halka ka hadlay gudoomiye ku xigeenka labaad ee garabka dhalinyarada ee xisbiga u cid Muwaarig Yuusuf Axmed Burunay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa Eedin May maalinta qarnimada Soomaaliland oo aad imka foodin ugu soo saxaysa waxaan doonayaa jaaliyada reer Soomaaliland dhan intana Eedin May ina gaarin inaan ku jiraa congratulations marka hore in Eedin May qurux badan hadduu Alla ka dhigo 2015ka insha Allah waxaan leeyahay guul Soomaaliland Maxamed Cabdi TV-ga qaranka Oslo Norway.